wasiirka wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa ka hadlay marxaladii ugu dambeeyay ee gobolka Sool hadalka ka soo yeeray Somaliland iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac Puntland iyo Somaliland. Ugu horeyn wasiir Qarjab ayaa sheegay in Puntland aysan cidna duulaan ku ahayn ayna ka go'an tahay difaaca xuduudaha dastuuriga ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo ka hadlayay isu socodka labada shacab ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaali ah uu si xorriyad ugu noolaan karo Puntland aysan jirin cid wax ku yeeli doonta dhulka Puntland. Dadweynaha isu soconaya, annagu haddaan budlaanahay cid kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan soo dhaweynaynaa. Hadday dalka gudihiisa joogaanna waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogta, waa ka garacsan karaan, waa joogi karaan, waa imaan karaan, wax dhibaato oo ka jira ma jiro. Sida iyagu ay u hadlayaan ama baabuurta qaarkood ugala degayaan sida dadku ay sheegayaan, arrintooda ay meel hoose ay u marayso. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa beeniyay in Puntland ay wada hadallo kula jirto Somaliland si loo kala qaado ciidamada ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona sheegay inaysan wax gorgortana ka geli doonin dhulka Puntland. Waxay leeyihiin wada hadal baa Puntland noo socda. Puntland ma naqaan oo dowladda federaalka waa nala dagaalamaysa. Xaggee bay la hadlayaan? Waxay haway la hadlayaan mise dad bay la hadlayaan? Dowlad federaal halkan ka dagaalami mayso mana joogto. Dad reer Puntland oo la soo weeraray oo si gardaraa loo soo weeraray oo dhulkoodii la haysto oo dagaal maaragtay si aan habaysnayn loo soo weeraray baa dadka reer Puntland iska difaacayaan cadowga. Dowlad federaal haddii loo ordo iyo haddii wax kale la sheegayo waxaan jirin qormi mayaan, waxa jiraa qormi. Waxaa kaloo ay leeyihiin wada hadal baa Puntland loo socda. Maxaa laga wada hadlayaa? Puntland maxay ka wada hadlaysaa? Soomaaliland kala hadlaysaa? Sacad Cali Shiraan maqlayay oo le Puntland wada hadal baa noo socda. Dhulka Puntland cid lagala hadlayo iyo cid wada hadal uga socdo iyo cid laga wada hadli doono ma jiro. Ninkii wada hadal rabaa gurigiisa ha tago, ka bacdi wixii laga wada hadlaya laga wada hadlayo. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.